ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay tayeynta ciidamada soomaaliya. warbixintaasi waxaa sii faahfaahinaysa xamdi abukar xasan xamdidhool. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa booliiska soomaaliyeed, waxaana kulankaasi looga hadlayay tayeynta ciidamada xoogga dalka soomaaliya. ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdixakiin saacid. waxa uu sheegay in ciidamada soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda islamarkaana xil weyn uu ka saaran yahay sugidda ammaanka dalka soomaaliya. waxa uu sheegay in qodobo dhowr ah kulanka looga hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey. anigoo tixgelinaya mudnaanta iyo aragtidaas ayaa 7 qodob ay ku soo koobeen fikirkeenna inaynu soo gudbinno, oo ah kow, in ciidamadu ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajira ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaanna xasilinta caasimadda. sidoo kale waxaa aad hoosta looga xariiqay is-xushmaynta ciidamada iyo wada shaqayntooda wakhtiyada howlgallada iyo wakhtiyada caadigaaba. ciidamadu inay ugu adeegaan shacabkooda daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo iyo hofnaan. qodobka 7aad, ciidanka inuusan ku kala duwanayn nidaam iyo sharci toona, ee uu yahay ciidan qura oo ul iyo diirkeeda dhammaantoodna ay dhowraan disibliinka ciidanka. ugu dambayntii, waxaan ka mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka, sida kulankan ay soo jeediyeen guddigii la saaray ee dhammaan ka tirsanaa ciidamada qalabka, sida tilmaamayeene qaabka iyo wada shaqaynta iyo sidii dib loogu habayn lahaa ciidamada howlgalladooda iyo baraarujintooda ayay intaan soo gudbiyeen. ugu dambeenna, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kheyre ayaa waxa uu dhiirigeliyay ciidamada soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in aysan jirin wax la yidhaaho booliis iyo weliba ciidamo militari ah, isla markaana ciidamada soomaaliyeed ay yihiin kuwa isku mid ah, loogana baahanyahay in hal meel ay uga soo wada jeestaan cadowga ummadda soomaaliyeed. sidaas daraaddeed, anoo dhiirigelinaya shirka khamiislahood isugu timaadeen madaxda ciidamada, kow, waa inaad ogaataan inaad hal magac wada leedihiin. inaadan nabad sugid iyo asluub iyo military iyo booliis iyo immigration iyo aadan kala ahaynina dadkiina halkan jooga, inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, in idinku inaad ka shaqaynaysaan Soomaalinimada, maadaama aad Soomaalinimo iyo qarannimo iyo midnimo raadinaysaan iyo dalkan oo aad xoraysaan sida keliyood ku xorayn kartaan waxa ay tahay inaad tihiin Soomaali kow, inaad tihiin Soomaali labo, inaad tihiin Soomaali saddex, inaad tihiin Soomaali keliya. Xamdi Abukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.